وزير كحجيك وزارة دارمها قدها إمام الكقبلة دي دقمويك سومالي لان ووارفديك كلها اللي برحطه ري وزارة دارمها قدها أيا قدوميها حسبك معارضك وطني عبد الرحمن عرقو إيدي إنو كبحاي قواني هوري حكومة إسكولا ميلدقين وهاي تسيد وزير كحجيك الشيغي إدواق لنتا لغا قبطو الليح قوبوت ومقالة هرقيسة كقبيغن وقوي ومدبا مران كتاقي هاي وحانا حدال كاني وزير كحجيك ويمان أيا حلي قدومي عرقو دوان شيغي inaan xisbigiisa laga tala gelin go'aanka xukuumadu ku soo rogtay goobahaasi dib looga bilaabay diwaangelinta cod bixiyayaasha jaamac abdullahi bin wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka gobolada iyo degmooyinka oo arintaasi si qoto dheer uga hadlaya waxa uu yiri waxaan ka maqleynay warbaahinta oo la dhageystay xisaabtii dalkan future-kooda doonaysay xisbi ka mid ah oo wadani inay yidhaahdeen annagu waxba kama ogin go'aanka lixda tuulooyinka harsanaa ee commissionka ee gobolladan ka tirsanaa galbeedka ee iminka la doonayo in la dhigo diiwaangelintii inuu guddoomiyahoodu ka hadloo yidhi waxba kama ogin go'aanaan isla qaadanina ma jiro go'aankaan isla qaadanina kala xadeyn buuxa halkan aan ka caddaynaya February ayaa madaxweyne ku xigeenka oo shir uu ka ahaa guddoomiye la isugu yimid saddexda xisbi waxaa la go'aansaday inay diiwaangelin ka dhacdo si khasab uga dhacdo oo aan la xaqooda la waasin muwaadinimo ayay saddexda xisbi isla garseen waxaa lagu daray in ay yana in xadeyntoodiina loo xilsaaro arrimaha gudaha xadeyntuna keligood ma ahayn xadeynta loo xil saaray arrimaha gudaha tuulooyinkan lixdan tuulo qurameen dalka oo dhan ma ahayn waxaa lagu dadaalay oo ay dadweynihii halkaa joogay aad iyo aad u ashkatoodeen inay helaan oo salaadiini ka hadasho yidhaahdeen waa inay doorashadu waa inay diiwaangelintu ka dhacdaa degmooyinka tuulooyinka galbeedka goobahaasi waa goobo go'aan laga gaaray guddoomiyaha wadanina uu ka mid buu ahaa sharciyad bay ku yaalaan sharciyad distoori ay raacayaan iminkana sharci wixii lagu ballamay saddexda xisbi ku ballameen ayaa la fulinaya haddii uu cirra maanta ka baxayna hadduu maanta taa been ka sheego dee shirkeedii iyo halkay ahayd iyo ciddii gashayba dee waa annagaasoo waa hadlaynaa waa sheegayna waxaan leeyahay guddoomiye dadkaaga runta u sheeg maalin walba ha keenin wax somalilaad kaga nixiya ama dhibaato keena shalay markaad maraykanka joogtay waa adigii lahaa 18-ka may waa laga tashanaya shalay markii aad maraykanka joogtay waxa lala yaaba ayaad keentay somalilaad lagama tashanayo somalilaadna ee dhiilmayna maaha wax cid gaari leedahaye waa maalintii somalilaad lagu dhawaaqay hadal walbana isagoo qabyaa buu ka yimaadaa dadkana waxbuu yeela aadi la wadaaye wax xusuuso oo dadka waxaad la gasho iyo go'aankaad la gasho dib ha uga hadli taa waan kugula talinayaa dadweynahan waxaan u sheegaynaa doorashada iyo dadnimadu waxay ku jirtaa maanta haddii la dhaafo deegaamada lixda ah cabashadoodu qaranka u imanaysa haddii ay galaanna muwaadiniin waajibkoodii fuliyey annana waxaan gudanaynaa xilkaygii distooriga ahaa ee wasaaradda commissionkan waxay gudanayaan xilkoodii distooriga ahaa ee waajibaadkii saaraa wasiir ku-xigeenka waxa uu weydiiyey bal waxa uu kaga jawaabaya cabashada isbiirsatay ee kasoo yeeraysa madaxda dhaqanka ee kasoo jeeda gobolka awdal oo sheegay inaanay madnaba aqbalaynin in deegaanadaasi laga bilaabo diiwaangelin waxaanu wasiir ku-xigeenku kaga jawaabay sida tan anigu shalay dhammaan wareysanay amniga waajib uu nagu yahay haddii wax jiraanna inaynu wax ka ogaanno rag waa hadlayaa waan arkood amba waan ka yaabay haddana waxaan wareystay deegaamadii iyo xildhibaanadii iyo odayaashii deegaanka waa wareystay arrintaasi boorima may nagaga timaadaa niman boorima ka hadlay waa aragnay bay dhahdeen laakiin annagu howlihii xildhibaanadu way baxeen odayaasha halkana way baxeen degmooyinkii waana lagala soo hadlay dee dhulkii deegaankaha wax dhibaataha kuma ogin
dowladdu inda qulanshay leedahay inta anagu waa iska hubinaynaa wax dhibaato ma yeelan ciidan la ururiyey ma jiro waana ka dhacaysaa doorashadu laanno hallo anaga canaanteeda iyo dhaliisheedaba yeelanayna haddaanay ka dhicin Patrick Koosaar Maxamuud Telefishanka Caalamiga Star Hargeysa